sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Beryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo ogolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Hada wa billaahi tawfiiq, aad aad umahadsantiin.